اطلب رضا الله في فقه العبادات وزك نفسك من نور الرسالات خذها سماوية عن خير مؤتمن على سنى الوحي في تقوى وإخبات على سنى الوحي في تقوى وإخبات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ولا لها مسلمين تاه أهل الصلاة كاه ملك استوي الدنيا كتشو جانبا وأنا ذو السلام يا دمانتي إن سلامة إسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، سلام كذب وحلقت كم إذا حلقة ذي إني أين أسكوا عجلنا إني أين أسكوا بريني أسكوا فائدين إني أحكام تا صلاة دين إله سبحانه وتعالى وإنه واجبي. إخواني في الله، وحين كجسوا والرمين حلقة ذهن تحنها أحكام تا صلاة دا قارهان، وحين كوجد شرني شروط صلاة دا يباهن تاي وربا شروط صلاة دا آني أصحين إلا أنتود. وحين حلقة ديني هو ركسو قادني شرطك طهارة إنكو قيب كميد أحكسو هذا اللي وأين أبحني طهارة الحدث. وحين مانت إن شاء الله تعالى هل كان كدو بينا أريد كسو قد بنايا قيبتي لبادي طهارة أو طهارة الخبث أما نجاسة إن ليس كطاهري. نجاسة ووحكستة او شرعيغو اندوغو واجب او سخكستا او شرعيغو اندوغو واجب الى انو اسكر دقنو انو اسكر هجاجينو ايا وحا الله يقانا نجاسو سيدا كاددا سحردا ايو وحيالها اللامتكا ديقا ايو وحيالها ملاحظا وحيالها هاس ايا وحا الله يقانا نجاسو وانا انقفك مسلمك او اسكر الاليو او اسكر دورو حيطا نجاسدو وكاددا سحردا متقا ان سيدو كالا waxyaalaha dhiga iyo malaxda iyo kuwaasi iyaguna waxay soo galayaan najaasada ay soo galayaan waxa najaasada soo galaya baqtiga dhamaan qaybihiisa kala duwan dhigiisa hilibkiisa baruurtiisa haragiisa dhamaantii baqtigu isaguna najaas weey waxyaalahaas ayaa sharciiga najaas loo yaqaan khamriga ayaa isaguna kamid ah waxa la doonaya qofka muslimkii najaasadaasi inu iska ilaaliyo oo uu ka dheeraado gaar ahaan marka uu tukanayo salaadu ka asaximayso hadii aanu najaasada iska taahirinin. Ilaahay subhanahu wa ta'ala quraanka wuxuu ku yiri wasiyabaka fatahhir dharkaaga taahiri buu yiri nabigu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam ayuu yiri rabbi subhanahu wa ta'ala ilaahay wuxuu nabigeena sallallahu alayhi wa sallam ku yiri wasiyabaka fatahhir dharkaaga taahiri. Axaadiista nabiguna sallallahu alayhi wa sallam way tilmaantay in tahaarada lagu dadaalo salaada dhexdeeda. Walaalayaal, tahaarada waxaa najaasada waxaa laga taahirinayaa saddex meelood. Jirka, qofku jirkiisa waa inuu najaasada ka taahiriyo. Dharkiisa iyo dhammaan waxyaalaha uu sito waa inuu najaasada ka taahiriyo. Meesha uu ku tukanayo iyo goobta iyadana waa inuu taahiriyo. شركة وين وطاهريو أو نجاسة مال يدو أي لاد هاي سلادي وين أنو تكن قعنت هذه كذا أي كذا دو شيء أما هو يستجيب ما كحوين حاجة قتيو أنا ولي استنجونين أما شركة سمال كلا أو كمدة كذي أما واحد لمدة هاي النجاسات كذي أي كمران وحواجب إن تأنو سلاد جرين وسكم عرب وحكلا أو شرط مركيس يدما وحوسيده يجون وين يطاهرين هذه كلا سلادو أصحي ما يصو darka hadii meel najaasa ay ka martay waa in la mayro iyadoo la mayrin salaadii la tukaday asxi mayso wixii la sitaan dharka iyo buu la mid yahay oo hadii qofka midan dhaqtarka laga doonayo inuu ka adi geeyo marka la baaro oo marka culbada yarada macaagada yarayd kaadidi ku soo shubo daboolkiina uu ku xiro kadibna uu jeebada ku soo qaato salaadii sida ku tukan maayo maxay leen najaasa ayuu xambaarsan yahay ilmihi yara
qofku isagoo sida hadii ilmaha yari xafaayada ay xulan tahay xafaayadii kaadidii iyo wixii ay ku jirto salaadii iyaduna sidaa ku asaximayso waxaa la doonayaa qofku in uu najaase ka maran yahay oo waxa uu sidaa uu ka maran yahay najaasadii meesha uu ku tukanayaa iyaduna sidoo kale waa inay daahir tahay meeshuu ku tukanayana waxaa laga wadaabay leeyihiin culammadu raximahum ullahu tacaalaa inta jirkiisa uu taabanayo ama dharkiisa iyo waxyaalaha isaga ku tacalluqa ay taabanayaan jirkaagu halkuu taabanayo labadaadii gacmood labadaadii lugood wejigaagii iyo xubnahaagii kale dhulka intay ka taabanayaan waa inaanay najaaso lahayn sidoo kale dharka aada xidhan tahay markii aada sujuuddo meesha uu taabanayo iyo markaa taagan tahay haddii maaragtay wax kaa dhaadhacaan halka ay taabanayaan intuba waa in aanay najaaso lahayn halkaa waxaynu ka fahanay inaanay mushkilad lahayn najaasada haddii adigu aana taabanayn ama jirkaagu aanu taabanayn oo meeshii najaasada lahayd haddii aad sijaado dul dhigto sijaado haddii aad dul dhigto ood ku dul istaagto ood ku tukato salaadaadu waa caadi maxaa yeelay najaasadii adiguna ma taabanaysid dharkaaguna ma taabanayo sijaaduna dhulkay taallaayo adigu ma sidid mar hadday sidaa tahay salaadaadii way asaxaysaa sidoo kale sijaadada aad ku tukanaysa lafteedu haddii ay halkaa dhexda ay ku leedahay nijaas laakiin meeshaasi markii aad sujuuddo gacmahaaguna aanay taabanayn jirkaagan kalena aanu taabanaynin dharkaaguna aanay taabanaynin inay najaasa meel ka marsan tahay sijaadada mar haddaanad halkaa adigu taabanayn dharkaaguna aanu taabanaynin inaanay dhibaato lahayn ayaa halkaa inooga soo baxday idan waa in laga daahiriyo najaasada jirka waa in laga daahiriyo dharka iyo dhammaan wixii la sido waxaan laga daahirin hadduu jirana waa in meel layska dhigo sidoo kale waa in laga daahiriyo makaanka iyo meesha lagu tukanayo waxaanaynu garanay meeshii najaasada lahayd haddii sijaadada dul dhigo inaanay dhibaato lahayn sijaadii aad ku tukanaysay iyaduna haddii cirif ay najaaso ka leedahay laakiin cirifkaasi adigu aana taabanaynin iyaduna in aanay dhibaato kugu keenaynin intaa waxaa inoo dheero aynu raacinayna tahaarada guud ahaanba hadday noqoto tii tahaaratu lxadath iyo tan hadday noqoto tahaaratu lkhabath ama tahaaratu najaasa labadaba waxaa loo baahan yahay waxa lagu daahirinayaa waa inay biyo noqdaan biyahaasi waa inay yihiin biyo caadiya oo aan wax kale lagu darin oo ku milmaya sida sonkor ama wax midabkii bedelaya ama wax dhadhankii bedelaya ama urtii bedelay waa inaan lagu darin biyahaasi waa inay sidoodii yihiin haddii wax lagu daro kale oo aan biyo ahayn wixiina markaa ay bedelaan biyihii weliba isbeddel muuqdo oo waxa weeye badan sida saabuuntii oo kale haddii biyihii saabuuntii lagu daro lagu milo oo deetana marka lagu weydiiya lagu yihahdo waxani waa maxay aada odhanayso waa biyo saabuun leh biyahaasi nijaasna kaa mayri maayaan weysena kuu geli maayaan janaabana kaa mayri maayaan biyaha janaabada mayra ee weysada gala ee nijaasta mayraa waxay noqonayaan biyaha aan waxba lagu darin ee caadigoodii haddaad saabuun ku mishay kadibna aada meeshii nijaasada lahayd ku maydhay meeshaasi may daahiroobin waxaa la doonayaa biyo kale inaad ku darto aad ku shubto meeshii ood ku maydho nijaasadii markaa laba qaybood bay noqonaysaa najaasa cayniya iyo najaasa xukmiya bay culammadu kala yidhaahdaan najaaso muuqata oo meeshii ama ur kaga tagtay ama midab kaga tagtay ama iyadiiba markaa waxa weeyaan fadhido oo la arkayo ama dhadhankii kaga tagtay ku taasi waa in waxaasoo dhan la suuliyo marka la daahirinayo midina waa najaaso xukmiyahoo meeshan waxaad og tahay inay wax kaa mareen ama taadii kaa martay ama wax lamida laakiin hadda wax ka muuqdaa ma jiraan iyadana waxaa shardiya in biyo badan oo ka badan nijaasadii lagu shubay oo loo malaynayo inay markaa meesha ay raadkeedii ka qaadeen oo aanay najaasadii waxba kaga harin marka taa xukmiga iyada aada ogeyduna najaaso lahayd lakiin hadda wax raada aanad ku arkaynin waa inaad biyo ku shubto uun ta kale ee wax ka muuqdaan raad ka muuqdo waa inaad raadkii suuliso ood meesha ka saarto hadduu dhadhan ahaa hadduu ur ahaa hadduu midab ahaa waxay culammadu yidhaahdeen haddii midabku uu adkaado suulintiisu oo mararka qaarkood baad mayraysaa waad mayraysaa laakiin haddana midabkii ma suulayo hadday adkaato dhib malaha baa layidhi midabka keligii hadduu yahay sidoo kale ur keligeed haddii ay tahay sida qofka waxaa laga yaaba markuu istinjoodo ee uu saxaradii iska mayro gacantiisii waxaa laga yaabaa in urtii wax ka mid ah ay ku soo haraan markii si fiican u mayro wixii soo hara iyaduna dhib ma laha marka haddii ur kelihii ay soo hadhay
أما مذهب كليه وصاهري أو أي أتكاتي سولنتيسو مشكلة ما يهلانيو لكن وحي انتا دافسيسان وإن لغسوليو أو ماشي هدي كر أهيد إيا هدي نر أهيد إيا هدي مير أهيد با وإن لغسوليو وحي لغسولينا يعني بيها وإنو نغضو وحي انتا راعينينا بيها سوائنا يكور كي مادان أو لما أقول تشتغي انتا لغشبه بيها وحي لغو ما يري لها إن هدنا مردي نجاس تأهيد لغو نحردو marka hore maradaha lagu rido kadibna biyaha lagu shubo arintana xadiis nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ayaa laga fahmay xalqadeena maantuna intaas ayay noogu koobnaan doonta insha Allah ta'ala hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wallahu a'lam adiyad baad mahadsantihiin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh utlub ridallah fi fiqhi al-ibadati وزك نفسك من نور الرسالات خذها سماوية عن خير مؤتمن على سنى الوحي في تقوى وإخبات على سنى الوحي في تقوى وإخبات.